وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواذا وركة تفيق عالمي جاي الصومال تشانل استوديها مجلة نيروبا يو ذيك جاي معنا يعني وسعد يا عبد الرحمن عبد الله جربي يد لسه عسين دونا قضبة ذا وركة يعني ذي هنا وحا كم إذا من حينها دولة فدرال كصومال يا حسن شق محمود يفدي هو جامين يوم يا سو جاري مجلة نيروبا يدل كان كينيا يدو قرون كديار ذا يتو مكيا تي مجلة نيروبا نو كسر دوياي من حينها دل كان كينيا مواي كباكي وسيرة كسترسن حكومة دولدة فرالك الصومالية يا أبو باقا قرب جوك الصوماليات إني مالقش كسميان دلك الصومالية قدوميها قبل كبنادر نوحا أبو باقي فنانين الصومالية دي بقصة اللابتان مقالة مقدشة وشيقنا ما نكيد الله اسكوها لين كروم مدحوينها دولدة ديغان كصومالية دي إتوبية يا كنو الإسوية رايقن عصد الصومالية دي كو إتوبية كسوغن دلك إمارات كعرمتا mid kamid xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood iyo xaalkaas lagu dhaawacay iyadoo dhaawaca xildhibaankaasna uu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha booliska ee gobolkaasi. intaas waa qodobada wararka ee ugu door karoon hordha waxa daawan doontaan iyagoo faahfaahsan warsi ku soo dhawaada qadar adeega bulshada ah. وركي أو فيتسن مدحوينها الدولة الفدرالية الصومالية حسن شيخ محمود يفدي هو جامين اليوم أي بوقشة كوي مدل كان كين يدو جران كديار ذها إيه مجلة نيروبي يشوف إيه مكياتين وكسر دوي مدحوينها الدل كان كين يمواي كباكي يمسؤولين كترسن دولة كينيا مدحوين حسن شيخ محمود أو بوقشة دي سيتاتي وجوه رئيس كوي من الدل كان كينيا تاني مركي وقبته جان كدل الصومالية أي لوذا مسؤول وحي يشان كلامو هذا كلام ذي يشان لوذا مسؤول مدحوينها الصومالية مدحوينها الدل كان كينيا وحي نوفا فاهنا يا جامع دبراني madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki iyo saraakiil sarsare oo dawladda Kenya ka tirsan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fuusiye Yuusuf Haaji Aadan oo iyada hore Nairobi u sii joogtay iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Cali Ameriko soo dhaweyn heer qaran ayaa loo sameeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya professor Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo uu salaanka qaatay ciidamada qalabka sida isla markaasina ay si wada jir ah labada madaxweyne u daawadeen ciyaaraha diya dhaqan ah oo la soo diga intii munaasabada soo dhaweynta socotay intaasii kadib labada madaxweyne ayaa isu raacay dhinaca aqalka madaxtooyada dalka Kenya halkaasii oo madaxweyne professor Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki markii uu soo dhamaaday kulamadii labada madaxweyne dhexmaray ayay labadoodu si wada jir ah ula hadleen warbaahinta I am glad to welcome my brother His Excellency Hassan Sheikh Mohamud during his visit state His first state visit to Kenya. At the very outset, let me congratulate him on his election to lead his nation.
مدحوينها كينيا موي كيباكي عياش يغان ينو كفر حسن يهان ينو كسو دوية دالكي سا مدحوين حسن شيخ محمود او تانيا مركي لدورتي مركي اوغو ريسي صوب بوغدي دالكن كينيا عانو مدحوين كيباكي او مدحوينها الصوماليا اوغو هنبليا دورشادي لو دورتي ينو دالكي سهو قاميو مدحوينها الصوماليا بروفسر حسن شيخ محمود ايا خطبة ديرو دنعيا بدان تاباني ساتشيدي كدب مركي اولا كلمي مدحوينها كينيا كيباكي وحانا مدحوين بروفسر حسن شيخ محمود او كود ديرادي مهدو علينا يسيدا كينيا او عاوسي دادك الصوماليات I'm very pleased and honored to come to Nairobi and to meet His Excellency President Kibaki to discuss on bilateral relations and our mutual interest. Somalia is very grateful for the unwavering support from Kenya to the people of Somalia, in particular for sending its troops to Somalia to eliminate the threat of Al-Shabaab and hosting Somali refugees in this great country. Somalia is emerging from a very long, difficult period, and we are now moving away from chaos, instability, extremism, piracy, to an era of peaceful and development. madaxweynaha Soomaaliya professor Hassan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay inuu aad ula dhacsan yahay inuu soo booqday dalka Kenya isla markaasina uu la kulmay madaxweyne Mwai Kibaki isla markaasina uu kala hadlay xiriirada labada dal ka dhexeeya iyo danaha dawladda Soomaaliya isagoo sheegay in Soomaaliya ay aad ugu weyntahay caawimada ee Kenya caawisay si gaar ah in Kenya ciidamadeeda u soo dirtay Soomaaliya si ay u yareyso khatarta Al-Shabaab iyo martigelinta ay ku martigelisay qaxootiga Soomaaliya dalkan weyn waxaana intaas ku daray in Soomaaliya ay ka soo kabanaysay waqti aad u dheer oo adka haddana ay hore u socoto ay hore u talaabsanayso isla markaasina ay ka gudbeyso marxaladooyin ay ka mid yihiin sida deganaansha la'aanta argagixisada iyo burcadbadeed iyadoo u sii gudbeysa waayo nabadeed iyo horumarineed Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa si weyn uga wardhowrayay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya professor Hassan Sheikh Maxamuud ku yimid dalka Kenya iyo waxyaabaha ka soo bixi kara kulamada uu la qaadanayo madaxda Kenya maadaama dhawaan ay soo bixin warar sheegaya in Soomaalida ku dhaqan Nairobi loo celin doono xiriiraha qaxootiga ee Kenya ku yaala inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud uusan si toos ah arintaas uga hadlin haddana madaxweynaha dalka Kenya Kibaki ayaa khudbadiisa maanta ku soo daray in labada dowladood ay ka wada shaqeyn doonaan in Soomaalida ku jirta xiriiraha qaxootiga loo celiyo guryahoodii Our two governments will work together to enable the hundreds of thousands of Somali people who are living in refugee camps to return to their homes. There is no dignity in living in refugee camps. We also call on the international community to play their part. labadeeda dowladood waxay ka wada shaqeyn doonaan sidii aan u awoodi lahayn inaan boqolalka kun ee Soomaalida ah ee ku jirta xariyaha qaxootiga ugu celin lahayn guryahoodii ma jirto wax sharaf ah oo ku jirta in lagu noolaado xero qaxooti sidoo kale waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay doorkooda ka ciyaaraan arintan war qoraal oo ay si wada jir ah u soo saareen labada madaxweyne ayaa sidoo kale ay ku xusneed in labada dowladood ay ka wada shaqeyn doonaan in qaxootiga ku jira xeryaha dhadhaab iyo kaakuma ee waqooyiga dalka Kenya loo celiyo Soomaaliya si ay halkaas nolol ugu sameystaan waftida madaxweynaha Soomaaliya professor Hassan Sheikh Maxamuud oo ay ka mid yihiin xubno uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Cabdullaahi Ciilmooga Xirsi ayaa lagu wadaa inay maalmo qaadato booqashada ay ku joogan dalka Kenya Jaamac Dibrani Somali Channel Nairobi wasiirka tirsan xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay qurbo joogta Soomaaliyeed inay dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya isla markaana ay maalgashtaan dalka sida faahfaahinta warkan oo magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si weyn looga dareemayay maalgashi ay qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka bilaabeen magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid ah qurbo joogta waxa ay Muqdisho ka hirgeliyeen hotel cusub oo loogu magacdaray Hotel Aran munaasabadda xariga looga jarayay hotelka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda qaar ka mid ah qurbo joogta iyo ganacsatada iyo marti sharaf kale wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay dib waddankooda ugu soo laabtaan oo ay maalgashi ku sameeyaan dalkooda runtii waxaan soo dhaweynaa dadan sharaf leh
sidoo kale ganacsatadii iyo mas'uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen hotelka cusub ee Aran oo laga furay magaalada Muqdisho. Milkiilaha hotelka cusub ee Aran, Kayf Aadan Cilmi, oo munaasabadda furitaanka kadib saxaafadda la hadashay, ayaa waxa iyana baaq u dirtay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Hotelkan waxa uu ahaa sheekada waxaan ahay dadkii qurbaha kasoo noqday muddo lix bilood aan waddanka joogo. Waxyaabaha macnaha hotelkan u fureen waxaa ka mid ah macnaha in aan dareemay in dadkii Soomaaliyeed ee adduunka la kala maqnaa ay dib u soo noqonayaan hoteladiina ay yaryihiin. Anagana maadaama aan dibadda kasoo noqonay waddankiina aan rabnay inaan maal gashanno, markaan fiirfiiriye waxaa ila qumaanaatay inaan hotelada aan macnaha business hotelada aan ka qayb galo. Waxaana qof kasta oo dibadda joogo ma aha keliya inuu imaado waddanka maalgelis keliya, maaha in xataa meel kasta adduunka aad joogto waxaa waddankaaga meel ka fiican ma jirto. Dadka oo macla wadamada kale maal gashanayna ha kulatin lahayn ee waddankooda maal gashtaan. Sidaa hadda ogtihiin ba dhibaatooyinka oo Kenya ka dhacay dad badanoo maal gashteen wadnaya farta ku hayan, haddaa waddankaaga maal gashan lahayd maanta dhibkaas ma dhaceen. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, Muqdisho. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan isugu yeeray ganacsada Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Kulankaasi oo looga hadlayo lacag lagu iibsinayo wabiga koronto dhaliya dalka Itoobiya, sida faahfaahinta warkaan Imaaraadka Carabta nooga soo diray Cabdirasaaq Shacbaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kulan ballaaran la yeeshay ganacsatada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa ka dhacay hotel Samaaye ee magaalada Dubai, halkaas oo uu deganaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa xafladdaasi soo qaban qaabiyay waftigii la socday madaxweynaha, isla markaasina kulankani uu ku saabsanaa biyaxireenka laga wado dalka Itoobiya, kaasoo laga dhalinayo koronto isla markaasina ay isticmaali doonaan geeska Afrika. Kulankan ayaa si weyn waxaa loogu lafaguray in arinta biyaxireenka loo qaybiyo lacag, isla markaasina qof waliba uu iibsado dhaamkaasi korontada laga dhalinayo. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan laga soo jeediyey ay ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madasha, isla markaasina waxaa loo sharaxay dadka ganacsatada laga dhaadhiciyey dhaamka ama biyo xireenkaasi inuu yahay mid anfici doona ilaa isirka isir. Waxaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad kala duwan oo uu ka sharaxayay dhaamka biyo xireenka qunsulka safaaradda Itoobiya oo fadhiya dalkan Imaaraadka Carabta, Master Aragani, isagoo dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyey in ay muhiim u tahay eheladooda iyo cid kasta oo doonaysa inay ka faa'iidaysato. Waxaana uu sheegay inuu yahay dhaamkani mid loo baahan yahay, aanu ahayn mid dowladdu leedahay, laakiinse ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiya ay leedahay, unu ku anfici doono isirka isir. Madaxweynaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo sheegay in ay dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay koronto helaan geeska Afrika. Dadkii goobta kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa dadna ka socda dowladda Puntland, jaaliyadda ka socota dowlad deegaanka Itoobiya, iyo kuwa ka socda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Waxaa halkaasi lagu dhiibtay lacag gaaraya $100,000 iyo $50,000, isla markaasina ay ku iibsanayeen dhaamkii. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo aad ugu mahadnaqay dadkii goobta kasoo qayb galay, isaga oo sheegay in loo baahan yahay horumarka, isla markaasina dhaanka la iibsadaa uu yahay mid anfacaya dadka, isirka ilaa isir uuna jiri doono uuna yahay wax ku yaala meeshii oo aad hadhow haddaa doonto doonan karto. Soomaalida kasoo jeeda deegaanka Soomaalida iyagu halkan caawa kaga dhawaaqay gadashada bondiga horumarinta wabiga Abay. Inta hadda kasoo gudbo waxaa muujiseen muwaadinimo iyo raganimo iyo karti ayaad muujiseen.
مر لبعض مر صدح سلاو قلتين ومد واجب واحد قلتين زيادة بضم هذا لا واضحين سواء كان عاد بحسين مستقبل كان تضم بأي أي لبيا إن ولو العكس وبيجا باي لو سيء أما هو بعيني والعكس عاد بضم يوجد بجت لو بانتي إلا إكم بضم سدح بريل أو أي إنكم بضم كأنوي عاو وحان سيقار أقول محل علنية دولة بوتلان ديانك الصومالي دو كلية ماها ديانك الصومالي دو أما إيتوبيو كلية ماها جيس كافر كولا بو فلنية مركة تاس عدي وحان لي كرنا هذا سيدو قف كستو قرنا واقعي مبان مبان وحي اتحق لنينا ديانك الصومالي دو كي دقيوا ديانك الصومالي دو كي وحويان ديانك الصومالي دو كبحسن كولا واقعينا ديانك الصومالي دو أي نغونيان دا مركا تاس ناس هسه نقول إيش هذي لايده مركا وحنا ليه مرلا بعد يا مرصد حاد بو حنا محل علينا يا ضد كا هلك يسكو يمد إيه كسر قيب قلي حفلة دن لو ما مسي أما لو ورونا يو قدر شلا بونيها مركا لك هيك عادي يا بدو ما سنشين isku soo wada duuba madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan balaaran la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiyaba soo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan wabiga la dhisay ee korontada laga dhalin doono isla markaasina ay lacag u ururinayeen si wabigaas loo dhiso Cabdirasaaq Maxamed Saciid Somali Channel Dubai maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay fanaaniinta Soomaalida dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya isagoo sheegay in amaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid soo hagaagaya sida faahfaahinta warkaan ee Muqdisho nooga soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir kadib kulan qada sharaf oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyasha Muqdisho ay xeebta jasiiro ugu sameeyeen fanaanka caanka ah ee Farxaan Xidig oo dhawaan soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu ugu baaqay fanaaniinta Soomaaliyeed inay dib ugu soo laabtaan dalka maadaama uu yiri ay ka jirto xaalad deganaansho oo la isku halayn karo waxana gudoomiyaha oo soo kormeeray qayb ka mid ah degmada Wadajir oo ay ka mid tahay xeebta Jasiiro uu saxaafadda uga warbixiyay xaaladda amaan ee magaalada Muqdisho waxa badan Soomaaliya idinka leh kuwiina dibadda jooga ee guryaha yareerka ku jira cankabuudka ah dhulkiina quruxdiina arka dhulka dhulkiina quruxdiisa arka badan bal arka yaa iska leh shacabka Soomaalidu waxay u maleysaa dhulkan inuu san asagu lahayn dad kale leeyahay war dhulkan aan idin fahamsiinay adinka iska leh badan weynkii ka badatay ciidan quruxda badan ee cad adinka iska leh Soomaaliba iska leh waxaan rabaa marka inaad maal gashatiin inaad timaadiin waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin marka dhulkan ku soo noqda xidig baan noo yimid xidig waa ku mahadsan yahay waa fanaankii weynaa ee reer Jabuuti awal marra uu xamar yimaado weey marka Axmed Naaji iyo Xudeydi iyo asagaan isla cazumay hal mar inay yimaadaan asagii baa soo hormaray Xudeydi waan sugaynaa Axmed Naaji where are you marka Axmed Naaji asal xuduntaadi xamar ay ku duugantay xamar baa lagaa rabaa xamal xaal marinteedu waa adoo soo noqda Farxaan Xidig oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo isna ka hadlay kulankaasi sheegayna in ay tahay markii ugu horeysay ee uu yimaado magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixiyay dareenkiisa iyo waxyaabihii uga baxay magaalada Muqdisho maalmihii koobnaa ee uu joogay dalkiini waa nabad waxaan ilaahay ugu mahadnaqna weeyaan ciidankeena dhiigga u daadsheena inaan u maaratay u mahadcelinna weeyaan iyo walaalihiinana caawiyey marka dalkeenna siduu u qurux badan yahay sida nadiifta iyo xuquuqda marka waxaan soo kabi kara maaha marka waxaan ilaahay shicib iyo rag iyo dumarba ummadda soomaaliyeed oo qurbaha adduunka ku kala firirsan waxaan leenahay kusoo dhawaad dalkeenna kusoo dhawaada ummaddiina soomaaliyeed tan iyo markii ay isbedelada dhanka ammaanka ay ka bilowdeen gobolka Banaadir ayaa xeebaha jasiiro iyo liido waxaa soo buuxdhaafinaya dadka qurba joogta kuwaasi oo indhaindhayn u yimaada magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Journal Muqdisho mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa xal lagu dhaawacay magaaladaasi Laascaanood iyadoo dhaawac xildhibaankan uu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha booliska ee gobolkaasi sida faahfaahinta warkan uu magaalada Laascaanood nooga soo diray Cabdi Kariin Olol
dhibanka lagu dhaawacay gudaha magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Cabdi Axiis Xuseen ayaa waxa xalay dibley hubaysan ay ku dhaawaceen xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyadoo xildhibaankaasi dhaawaciisa loo qaaday magaalada Hargeysa doomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha booliska ayaa saxaafadda maray la hadlayeen xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegeen inay xalay halkaasii ku soo qabteen dibley ay sheegeen inay ka dambeysay fal dambiyeedkaasi iyadoo gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha booliska xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay halkaas ku soo bandhigeen nin dhalinyaro ay sheegeen inay soo qabteen booskolada halkaasii lagu soo bandhigay iyo bumbooyinka gacanta laga qaana halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha booliska xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool isagu ka waramay hawlgalka booliska xalay ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood caasimadda dalka Hargeysa xalay ka soo gureeyay markii xildhibaankii golaha deegaanka halkan falkii waxa xishnimada xalay lagu la qaaday weelay ka badbaadiyay weli dhaawac yahay Cabdi Axiis Xuseen Tarwale ولا كعي إن دام قرص واقف صي لا هلا ما هذا لما ركح كتب حنا هم بليين يا إذا كبير شغال يدير نايد أي حال واجب كود بتين إيه واي مول بكرة سنة يان إذا ك قرن ك إذا كنا بس جدا إيه واي إذا ما ذا قرن كنوب السن ومول بواجب كود فلية وان كل علنا يو سد ديرن waayo wiilalana yaan qaranimadooda iyo waajibkooda shaqo waxaan leeyahay waa guuleysteen Allaah idin guuleeyo marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dadka shacabiga ahaa reer Sool ama reer Laascaanood oo falka wax xisnimada ah markii lagu kacay ka qayb qaatay maadda koowaad waxa iska leh Ilaahay cadowgii gacanta lagu haya waa ku soo gaaray iyagoo haya saxaafaddu waxay haddana soo badhignay gacan ku dhiglihii qaranayay dilalkii inuu falal isagu ka fuliyo goolka saxaafadda hadda tihiin inayna ku arkiseen qalabkii lagu qabtay ee waxasnimada ahaa oo dadka lagu leenayaa bambooyinkaadan ama bastoodii xalay ugu dambeysay wax lagu dilay sawirkooda waa qaatay waxa iska daba dhacayay falalka xalay ugu dambeeyayna waa lagu guuleystay runtiina guushaas gacan weyn waxaa ku lahaa dadweynaha shacabka ah oo aan seexan ilaa xalayto way barti ay deganaayeen gacan ku dhiglayaashii qaar ka mid ah kuwii hagayay meeshay deganaayeen wixiiba waa gacanta lagu hayaa qaarna wuu maqanya waa daba joognaa waxaa faa'iido ah oo ka sii fiican labadii dil ee ku xigay dilkii عبد الرحمن إسماعيل سلبان يودلكي دلكي أحمد فارح إلياس والله بدي ونك ومني أنا بقى عندي ذا كدي لي منا واحد لك واحد يضع كاسنا وفايدو وسوه يتي قبلك الحمد لله رب العالمين بالشوين تقول في صول وحان قعد سنة يا هنا يقريها أي ككرين يقولي قد عدي ككرين يا نايو هذان دي كله dibtaas wey sameeyneysaa haddii raalaqad fara badan oo la shaqeynaysa nimankan baan hayna macluumaadkooda iyaga ka helay kuwaas dib baan ka soo sheegi doonaa Tigrin Olol Somali Channel magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Farax Cilmi Geedoole oo heliyaan balsaafka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin ka tirsan ee UNDP ayaa kormeer ku soo maray mashruuca xadeynta biyaha oo in muddo ka socday deegaanka lafta tiinka iyo ceel baxay oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley sida faahfaahinta warkaan oo Gabiley nooga soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilka Case wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Farax Cilmi Geedoole oo ay weheliyaan balsaabka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda hay'adda UNDP ayaa kormeer indhayndhayna ku soo maray mashruuca kala xadeynta beeraha oo in muddo ka socday deegaanada ceel baxay iyo lafta tiinka oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeeday wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Farax Cilmi Geedoole oo ka waramay ujeeddada socdaalkan ay ku soo gaadheen mashruucan kala xadeynta inta beeraha ee ka socda deegaanada ee
sidoo kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gabeelay Ahmed Cali Nuur waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay wasaaradda beeraha oo uu sheegay inay qayb lahaad la ka qaadato beeralayda gobolka Gabeelay waxaanu hoosta ka xariiqay in mashruucani yahay mid ay ku soo afjarmayso khilaafaadka dhinacyada beeraha sidoo kale waxa iyaguna halkaasii hadal ka soo jeediyay mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNDP oo iyaguna ka warramay qaabka ay u wadaan mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay beeralayda waxa kale iyaguna halkaasii hadal ka soo jeediyay qaar ka tirsan oday dhaqameedka deegaanada ay ka socdaan kala xadinta beeruhu waxayna dhammaantood soo dhaweeyeen mashruucan kala xadinta beeraha ee ay wado wasaaradda beeraha Soomaaliland iyagoo la kaashanaya hay'adda UNDP Cabdirasaaq Axmed ayaa halkaasi Somali Channel Gabeelay magaalada Cabuud oo ay gobolka Galgaduudna waxaa gaaray Cabdixafiid Siciid Jaamac oo kamid ah xildhibaanadii dawladda ku meel gaarkeed Soomaaliya imikana kamid ah siyaasiyiinta gobolada dhexe waxaana garoonka magaalada Cabuud oo ku soo dhaweey maamulka degmada iyo ururada bulshada halkaasii ka jira sida faahfaahinta warkaanu Cabuud oo qinoo soo diray Maxamed Salaad Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo kamid ah xildhibaanadii hore ee dawladdi ku meel gaarka ahayd haddana ah siyaasi ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cabuud Waaq International Airport halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka degmada oo uu hor kacayo guddoomiye Cali Kuraase ururada haweenka ururada dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa mas'uulkan ayaa intii uu ku jiray gudaha garoonka diyaaradaha ee Cabuud Waaq ayaa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id waxa uu maadcelinayaa dhamaan shaqooyinka waqooyiga gudaha gaar ahaan wadanka maaragtay maamulka degmada Cabuud Waaq maamulka airport-ka iyo dhamaan dadalada iftiin odayaasha dhalinyarada iyo intii ugu soo dhaweysay garoonka Cabuud Waaq dadku hadduu isku tago inuu wax walba qabsan karo mar kale waxaan u dirayaa jaaliyadda dibadda ee deegaankan iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dhammaan deegaanka ku dhalatay ama ka soo jeeda in ay yimaadaan maantayto oo airport-ka way dhiseen wajiga horey ahayd wixii ka dhiman iyo qalabkii ka dhimanna loo keeno iyo in ganacsiyo la sameeyo oo warshado la sameeyo oo jaamacado la dhiso oo ay yimaadaan dhaqaatiirtii iyo qurbajoogtii iyo aqoonyahankii dadka dibadda jiray ee dibadda wax ku bartay oo dhaqaalaha dibadda ku haysta oo aqoonta dibadda ku haysta oo yacni deegaankooda aan weli iman ayaan mar kale maanta baaqalkan uga dirayaa in ay yimaadaan oo ay ka soo degaan garoonka iyagoo ay dhiseen waxaan mar kale halkan uga mahadcelinayaa dadka qurbajoogta ahaa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay runtii qurbajoog keliya may ahayn dadka gudaha laftigoodu boqolaal kun oo doolar bay ku bixiyeen iyaguna waa ay ku mahadsan yihiin ma ahan markii ugu horeysay ee mas'uulkan uu soo gaaro gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa uuna yimid bilowgii sanadkan isagoo oo markaasi ahaa xildhibaan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo uu halkaasina si weyn ay ugu soo dhaweeyeen qaybaha kala gadisan ee bulshada reer Cabuud Waaq dhanka kalena waxaa markii labaad degida diyaaradaha ee magaalada Cabuud Waaq ka soo degay falaygii labaad ee shirkadda duulimaadka Oday Airways iyadoona markaasi keentay rakaab fara badan oo ka yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kuwaasoo qaarkoodna ay ka yimaadeen wadamada Yurub iyagoo oo markaasi caasimadda ku ahaa transit
مدة ساعدة دولمات كان أي بلوضي شركة أضي أي عبدواق أي وحاسي وين أسودوي أي قرب جوكتا أي بلشد الهير عبدواق شغالة شركة أضي أي وحا كميد أخ مجاجي ليستها وين أي عبد المريدي أو أعلاب صومالي دو أتقان أجاكيس وحا أونا قدها قرون كواريسي كلية شي صحافة دا وقورينتين وحا أي ويديين إن أو أجاكيس إسكدا في شريطان كي رواية دها ما داما أو هدا شغالة كي هاي شركة da oday airways waxa uu ku bilaabay hadalkiisi air abud waq magaciiga saddexan aad igni sheego ma cusboosiga abd muridi dheerowe ajakis markaas way lagis markaas way fagis markaas way dhajis isbitaal leeb shambo ku quraacdo aniga saan jiri ku qowisto sukuri ma nasim awaa ta kulayaan ala asnama magaciilay way waa gartay runtii cawda ee waa magaalo aad u fiican ee waxay tahay markii ugu horeysay markii labaad oo timaado ee sidoo aragtaa maanta maadaama ay tahay markii ugu horeysay bulsho inta laga soo dhaweeyay magaalooyinka ay tagaysay maanta miyiga horeysay abdullaah magaalada markii arbacadii hore ka kharaabtay aan joogisay way adiga dhilowsa abdullaah meel waxa way dadka aad loogu jecel yahay waa macnaa meel hadii la imaado xataa loo soo xiisay way أربعة أنت اللي جاري ودرع عن جيل إبراهيم والله يهرب كاس ولا دافي هذا فيلماتي والسك جوجي وايدا هني نفرت اللي هذا يكسو كوب من على سمايا مركا ديجا إلهي وحلقة توجا هرمر هذا بديارا مكسارنا إركان بجوجا مهوه إركان روايد ملوري كرم مهوه أنت إرادة لين ودي جوا هذا أنت إيش إرادة خلاص هذا نسيب يالتي بس محمد صلاد محمد صومالي جنال مجرد عبد واق magalada badan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu caleemaysaarayay caaqil cusub oo yeelata beesha reer Garaad iyo bahwadaagtooda sida faahfaahinta warkaan uu inoogu soo diray Saciid Cabdullaahi Tiij magalada badan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socday bishii ugu dambeysay shirweyne lagu magacaabay shirweynaha dangarada oo ay qabsadeen beesha reer Garaad iyo bahwadaagtooda shirweynan xafrad lagu soo gabagabeeyay isla markaana lagu caleemaysaaray nabadon cusub ay sameysteen beeshaasi ayaa waxay ka dhacday beerta weyn ee dalxiiska ee magaalada Baran waxana shirkan shir gudoomiyay suldaanka guud ee reer maxa suldaan Saciid suldaan Cabdisalaam suldaan Maxamuud Cali Shire waxana ka soo qayb galay isimo uqaal guurti qurbajoog kanacsato haween iyo waxgarad aad u fara badan ujeedada xafladan loo qabtay ayaa ahayd in lagu caleemaysaaro nabadon cusub ee yeelata beesha reer Garaad iyo bahwadaagtooda iyo in lagu soo bandhigo qodobadii shirka ka soo baxay xafladan ayaa ugu horeyntii waxaa furay suldaanka guud ee reer maxal suldaan Saciid suldaan Cabdisalaam suldaan Maxamuud Cali Shire salaam kadib waxaan aad ugu mahadnaqayaa dugweynaha sharafta leh ka soo qayb galay maanta munaasabadan iyada oo lagu doortay nabadon Xamed Cismaan oo beer kasta subxaanta gudaheeda oo dadka kale oo beeyahooda walaalaha ay uga gudbaan oo xagga nabadda beeska halkaa ka bilaabanto xumo ayna saamayso idaa gudo idaa dibad ama deriseeda ama magaca guud ee madaqadaba marka arrimaha aad baan soo dhaweynayaa beeluhu shirakooda ay shiraan subxaan bixinayaan isoo imanayaan halkaana bees waxa noqonaysaa nabadda guud ee madaqada aad baan u soo dhaweynayaa مرلبات هذا بنهم بريئين يا رجع هوش كسوش قيئي دمانتود إذا كاتشسيو ينودون كعسوبة فحدك كلك عاقل عبد الله عبد إبراهيم وحنا هذا الذي سكم لها كان هلك اللي شقيمي حقتدا بيرها ككو كغيبه هذا مر الصدحان وحن كسر دوين يا سلامة إسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إبتا مركان كجبو شركان هل كان لي سقيمي أن ضدك ولا لها ينا أو عنا يوكم ارتجلني شردنات كدنجرت شركة دنجرت بيش واركتي تفراروا حق إسلام لماذا يو حق ضد لماذا يو حق حفظ قبضة إلى أنك ونكسري وحلا قرتي سيدا هاي تهاي يو سيدا اللي قلت لها إلى أنك دنهاي وحي بيش وقرتي وذا شركة سيدي هوغان لو سمين سلاها نبادون كالا شاقي محمد عثمان سيقول لي او آدو اسكور راعني سيدو كالو حكا علي نبادون كعصب نبادون محمد عثمان سيقول لي اي كسو غيب قالين داد كاني باحد دالي بقر لي السودان له له عقال ولنا اودين له له وحيليهين نوع كستر متعلمين له قورتي له على مسار كسو غيب قالين مرلبات
عدد كقرآن كأيام قصر عليا انت هديها كبدو داد كان مساقو هو متكستا عرب كيسا إلى هاي أوجي هاي خير نكون دكتي وحان كبر يا حلك الله يدور طي إن إلى هاي إيسا خيرو إلى هاي قدو عيا آمين وحان إسنا قدبا الشركة كصوب حي أو أي باش اسكور علي كأخرية مداشا أقويهن عبد الساق على حد شرب الله عرن أو أي إسوقي مادين باشا هير قراد يباها وداك تيدا أي وسنجري أين كسو صارتي إلا إلى علينا بتجلية الجون جود يدرس هناك وأي كم ديهين ديكاد الله سقري جامعة ماخر يونيفرسيتي يدمان قيبة هكلا حفلتنا أيها وحكا هذي نبدون عقال يو حقر الآذو فربادن ودمان تسود وي نبدون كعصب وحين مدرش كبلان قادي إني لشقين يا نبدوك أين قرب تاقيهين لنا عهوينك أيها ويقموشي سيدا أي قرب تاقيهين أو أي تاقير سيهين نبدون كعصب وحين صوب الدين ساعدك أو أهدية لغاكين إلي عبد الله تي تلفيشك عالمي سومالي تشمل مقالة الدران برسافك قبل كقبيلة إيا مهير كمقالة قبيلة أيها سيودة جيرا ودغا حديقة قرر لو كنت لقى المرتدة سلمركان يهير قليني سيدولد هو سيدق ماذا الله يبضي سيدة فافاهين تاوركا مركان نوغو صدر عبد الرساق أحمد هيان الكعسي برسابك قوبالك قيبلة يو مايرك مقالة علي باداي ايا قالي كيدان بي ماانتا سيودة جيرا ودقاح لغاي قوري لوغو تلقى لي مرتدا اسلامركانا ايدساي سو دولد هوسي علي باداي مناسبت لغو دقاح لغاي قوريغا مرتدا او سيهر سرا لو سويغا سيبي ايا وحا قوب جوكا اها برسابك قوبالك قيبلة احمد علي نور مايرك دقمد علي باداي باداي دقاميد كا ديگان كاسي يو مرت شرف كلو ادو تيرا بادان برسابك قوبالك قيبلة احمد علي نور او غورنكا لي مناسبت داسي لغو دقاح dhigay guriga martida ayaa waxa daladiisa kamid ahaa imigaan halkan u joogno oo ah dhagaxdhigay guri martidu ay leedahay guri markale leeyahay waxa laga yeeyay dadka qaar keen aanay fahmi karin si aan tolo maqolba mise waa laba runtii waa wax inta ka badan oo dad fara badan waxa laga yeeyay maalintay arkaan in aanay aqoonsan karin aqalka inta leeg ba alay baday ka dhisan waxaan aad moodaa runtii baahida loo qabay markii uu gudoomiyuhu imigaa inuu sheegay wufudu markay timaado waxa laga yaabaa inaad ogtihiin in madaxweynuhu qaranku markay doontay taariikhda doontaan waqtiga uu mark kamid halka imanayo hadaanad meel runtii aad ku soo dhaweysaan aad xiin waxaba adagba sida martiqaadka aad u qaabisho haday soo maraana dawad ogtihiin wufuduyo nusa saac iyo saacad bay idinla joogaan wuxuuyda idinkaan urunba karinba mar haddaan meesha lagu soo degayay aanad haysan sidoo kale waxa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey maayarka magaalada alay baday waxaan u sheegay inay ka dowlad hoos ahaan ayagu dhisayaan gurigan martida islamarkaana ay ugu talagaleen martida timaada degmadaasi alay baday waxaan u hoosta ka xariiqay inay ku dadaali doonaan in sida ugu dhaqsaha badan ay u dhameystiri doonaan dhiska gurigan martida sidoo kale waxa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey oday dhaqameedka degmadaasi alay baday oo iyaguna sheegay inay tahay wax lagu faano waxqabadkani sidoo kale ana amaanu soo jeediyay maayirka degmada Alay Baday waa markii ugu horeysay laga dhagax dhigo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley guri noocan oo kala isla markaana loogu tala galay martida timaada degmadaasi Cabdirsaq Axmed ayaa halkaasay Somali Channel dhuunaha ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo dhaweeyay isbeddelka Soomaaliya ina siyaasadda iyo dawladda dhawaan dhalatay iyagoo sidoo kale la taageeray golaha wasiirada dhawaan lagu dhawaaqay sida faahfaahinta warkaan oo halkaan nooga soo diray Cabdiqani Xamuud kulanka kan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ayaa waxaa lagu taageerayay xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid gaar ahaan wasiirka xigeenka khayraadka dalka Murug Wasiirada Xasan Ismaaciil Saciid Karwal gudoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax Saciid ayaa hambalyo u diray xukuumadda Soomaaliya isagoona ku amaanay inay tahay xukuumadda ugu tirada koobneed ee soo marta dalka jaamacaya Feyti oo ka mid ahaa soo qabanqaabiyaasha kulanka ayaa isagana ku amaanay Saciida Xasan Cusmaan Saciida Karwa inay tahay qof karti u leh inay ka soo baxdo xilka loo magacaabay oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda khayraadka dalka Soomaaliya jaamacad Feyti arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri ay qof ka gudbi kartaa marxaladda loo doortay dowladda sida ma soconno markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay
dadkii badbaadiyay dalka ay la baxsaday waxa ka mid ah haweenka ka mid ah oo qayb laga xiray ka qaatay marka waxaan oran karnaa markasta oo gabdhaha la magacaabo yaa la oran maxaa rag loo magacaabo inteena wax laga yaabaa inaan soo kuliyeen hooyooyin oo habar yahay in iibsanaysa ina la soo xamaalay dadka Soomaaliya gurbaxay qabto kala masuuliyiintii ka hadashay madasha waxaa ka mid ahaa ganacsada Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo kula dardaarmay wasiirka xigeenka wasaaradda khayraadka dalka inay ka shaqeyso isku xirka gobolka Sanaag iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan habladiisii isagana waxaa ka mid ahaa waxaanu leenahay aad baan ugu mahadnaqaynaa si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka xigeenka wasaaradda khayraadka Marwo Siciido Xasan Ismaan waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu soo dhaweynaa kugu hambalyeynaa booskan positionku ma aha mid adiga kaliya laakiin waa mid guud ahaan beesha aad ka soo jeeday Sanaag ay leedahay waxaan loo baahan yahay ruuxaan leenahay waxa la iyo wixii dawladda kaga maqan beesha ama ay xaq u leedahay inaad u raadisid adiga iyo golaha kale maxay ahaytay baarlamaanka aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkaas waan soo dhaweynaynaa dawladda golaha xukuumadda ee uu hoggaaminayo Master Saad golaha wasiirada Halwa Cumar oo ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Xingolol ayaa sheegtay sababta ay ugu soo beegeen soo dhaweynta xilliga kan iyadoon ognahay in xukuumaddu dhisnayd muddo halwa arrimahaasi ka hadlaysaa waxay tiri dawladda maanta aan u hambalyeynayno waxa dawladda intaasoo dhan soo dhisnayd maanta macnaha hambalyadan gaabisay waxa nagu soo sintay waxa weeye dawladdan halkaa ka joognaayo dee waddanka dawladdi hadda ina soo gaartay magaceeda hadda ina soo gaaray waxa weeyaan waxa inta weynaa soo socotay hadda ina soo gaartay anaga sida darte ayaan dee ku baabinay anaguna maanta dee iyadoo inta dawladdi sidoo hambalyeynay waxaan ka Marwasiida Xasan Cusmaan Masuulka Karwal ayaa waxa ka mid ah wasiirka xogeynada uu dhawaan magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid waxaana loo magacaabay xilka wasiirka xogeynka wasaaradda khayraadka dalka Soomaaliya Abdulqani Xamid Soomaali Channel Hangalool xafladda ku qalin jibinayaan 190 arday oo baratay saxaafadda iyo kombiyuutarka lagu qabtay macadka Sheekh Mahdi ayaa lagu qabtay magaalada Buurama sida faahfaahinta warka halka ay nooga soo diray Xatiftaah Axmed. Xafladdan ay ku qalin jabinayeen 190 arday oo kala bartay saxaafadda, kombiyuutarka iyo luqadda Ingiriisiga kana qalin jabiyay macadka Sheekh Mahdi ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Buurama. Xafladdan sida weyn loo soo abaabulay waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta macadka Sheekh Mahdi, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan, Salaadiin Uqaal Waxgarad iyo waalidiinta ardayda maanta qalin jabinaysay. Ugu horeyn xafladdan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee macadka Sheekh Mahdi Center Mudane Cabdixakiin Maxamed Xirsi waxa uuna ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu macadkan soo maray iyo ardaydan maanta qalin jabisay. Saxaafadda waxaa ka qalin jabiyey 11 arday oo dhamaystay barnaamijkii saxaafadnimo. Kombiyuutarkana waxaa dhamaystay 149 arday ayaa ka qalin jabiyey. Xagga Ingiliishka waxaa ka qalin jabiyey 49 arday. Marka guud ahaan totalka ardayda ka qalin jabisay maanta dugsiga Sheekh Mahdi waxa weeyaan 195 arday. Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta, waalidiinta iyo qaybihii kala duwanaa ee xafladdan ka soo qayb galay ayaa hadalo dhiirigelin ah waxay u jeediyeen maamulka iyo macallimiinta macadka Sheekh Mahdi Center waxayna ku dheeraadeen faa'iidada uu macadkan ku soo kordhiyey guud ahaan gobolkan. Axmed Jimcaale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan ayaa hadalo dhiirigelin ah waxa uu jeediyey ardaydan maanta qalin jabisay waxa uuna gabagabadii shahaadooyin guddoonsiyey 195 arday ee kala bartay saxaafadda, kombiyuutarka iyo luuqadda Ingiriisiga. Si kastaba haatee, macadka Sheekh Mahdi Center ee ku yaala bartamaha Buurama waxa uu ka mid yahay dugsiyada faa'iidooyinka faraha badan ku soo kordhiyey bulshada ku dhaqan Buurama, iyagoo wax weyn ay ka faa'iideysteen arday heerar kooda da'da ay aad u kala sareyso. Cabdi Fatax Axmed, Somali Channel, magaalada Buurama. Deeq lacageed ay soo dhiibeen qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha ayaa la gaarsiiyay carruur agoon oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo halkaa ku dhibaateysan. Sida faahfaahinta warkan oo magaalada Kismaayo nooga soo diray Qadar Maxamuud Xareed. Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen qaar ka mid ah jaaliyadaha ku nool dalka dibadiisa
islamarkaasna loo soo wakiishay hay'adda IRDO oo ka howlgasha magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolada Jubbooyinka ayaa loo qaybiyay ilaa 106 cunug oo agooma ah kuwaas oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurta agoonta ah ee maanta ay deeqdan lacageed gaarsiisay hay'adda IRDO oo ka hadlay dareenkooda ku aadan deeqdan loo qaybiyay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in xilligan la soo gaarsiiyo deeqdan lacageed, iyagoo intaasi ku daray in deeqdan maanta loo qaybiyay ay wax weyn ka bedeli doonto nolosha caruurta agoonta ah ee maanta deeqda la gaarsiiyay kuwaas oo aan horey u haysanin daryeel dhanka nolosha ah oo ku filan. bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku mahadinaynaa walaalaha iyagana si wax xusuustay baahida iyo dhibka soomaaliya ka jirta agoomaha maantana aan aada ugu faraxsannahay agoomuhu sida loo siiyey loogunu caawiyey gargaarka iyo lacagaha waxaana ku mahadinaynaa walaalaha iyagana soo xusuustay iyo ilaahay iyo walaalaha iyaga kale oo noo qayliyey oo noo xusuusiyey ka codsanaynaa walaalaha iyaga inay agoomaha iyo dhibku sii badan yihiin maalin walba agoomaha iska soo dabadhacayaan si baahiduna kasii badanaysa intaa iyo maantaba agoomo badan baa ku hongoobay iyagoo aada u baahan ka tegay annaguna aad baan ugu faraxsannahay lacagaha aan qaadanay maanta insha allah ilaahay iyagana waxooda wax barakale wixii u hore ha uga dhigo intanay soo dhiibeenna bedel khayr oo ajri xasanaad allah ka siiyo waana u mahad celinaynaa insha allah islaqaanka inta soo xilqaameen khayr allah siiyo qofkii wax sadaqaysana waxa ugu fadli badan qofkii qof agoona wax ku sadaqaysta maanta dad agoona waxay u siiyey alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad dadka labaad dadka wax soo diray iyo hay-adda IRDO oo kalkoortaba qaylada dadkan u geystay yaa muxuu ahay aan aada ugu mahadcelinaynaa dadkaasna waxaa looga baahan yahay agoon badan baa qabtan oo muxuu ahay qabta inay muxuu ahay la taakuleeyo agoontan hadda lacagta ku yartahay ilmihii 20 buu qaatay wax fiican muxuu ahay waa dad adiga waa la soo tabay laakiin waxaa la rabaa in la soo waxeeyo marka waxaan u mahadcelinaynaa gabdhahaas khayr allah siiyo allah u siyaadiyo intooda maamulaha guud ee hay-adda IRDO cabdimaalik cabdullaahi ibraahim oo isna faahfaahin ka bixiyey deeqda ee maanta caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada kismaayo ay u qaybiyeen iyo dadka u soo wakiishay ayaa waxa uu sheegay in deeqda lacageed ee caruurta agoonta ay gaarsiiyeen ay soo dhiibeen oo qura gabdho soomaaliyeed oo isku tegay kuwaas oo ku nool dalka dibaddiisa isagoo cabdimaalik ugu baaqay gabdhihii deeqdan soo dhiibay iyo dadka soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool inay sii xoojiyaan taakulaynta caruurta agoonta ah ee ku nool gudaha dalka iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee iyana ku nool gudaha dalka. Dadka lacagtan maanta aan siinay waxay ahaayeen 161 cunug oo agoon ay ahaayeen oo kasoo kala jeeda qoysas fara badan. Runtii lacagtaas aad arkaysaan ay baxaysay farxadda ballaaran maanta ku abuurtay qoysaska agoonta ee ku nool magaalada Kismaayo waxaa si gooni ah isu xilqaamo u istaagay gabdho kali ah. rag wax contribution kun badan kuma laha waxaa marka dareemi karnaa gabdhuhu inay yihiin kuwa qalbiga jilicsan ee ka hor xusuusta ee ummadda baahan ragga waxaan jeclaan lahayn laba qodob kow gabdhaha xusuustii ay sameeyeen inay sii kordhiyaan oo walaalahood inta ay wax soo gaarsiiyeen maanta waxaa ka badan inta meesha kusoo hungowday oo runtii aan isleenahay dakolkay arkeen agoontii kale wax loo qaybinaayo ee qalbi xumo ay ka qaadeen inay insha allahu tacaala ballaariyaan caawinaadda ay walaalahoodu geysteen kow lambar labo ragguna inay ku daydaan oo ay gabdhaha khayriyaadka ay sameeyeen iyo talagalka iyo xusuuska ay walaalaha u sameeyeen raggana inay deesho u noqoto insha allahu tacaala qodobka kale ee muhiimka ee insha allahu tacaala aan doonayno inaan walaalaha ee dhaasbaraha xusuusino waxaa weeye war ummaddani idinkaa idiin baahan tahay maanta waxay in badan maqlaan in dibaduhu ay nolol fiican taallo waxay in badan maqlaan dadka dibadaha jira inay ka samreen dadkooda afrika ku nool waxay in badan maqlaan talagalka iyo baahida maanta ay ku jiraan in walaalood waxba ay kala qaybsanaynin laakiin taa waxaa beeninaysaa kolka dadka dibadaha ku nool ee dhayasboraha ah ay xusuustaan walaalahood haba yaraato ama ha badnaato waxay ku xusuusanayaan laakiin kolka ay xusuustaan oo ay wax soo gaarsiiyaan oo ay noloshoodii haba yaraatee wax ka bedelaan waxaa isbedelayaa dadka yurub ku nool dadka afrika ku nool inay jeceyl u qabaan dadka dibadaha jooga walaaltinimadii ay islahaayeen tolo ma kala qaaradaad ku nooshiin oo ma kala tagteen inay meesha ka baxdo dadka ehelnimadii ay soo laabato waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku boorinayaa adduunka waad aragteen soomaaliya gurmad buu usoo fidinayaa oo waxaa laisleeyahay hadda sustainability baa loo baahan yahay stabilityga hadda la raadinayo waa inaad ka qayb qaadataan
إن المركة أغون كل واحد إنسان أما مالجو عن أما أد مالجو حرناتان مه وحن إذن كل دردار مين إذن كوا جمعها إسهاشتا أو صومالي نمكوا فكرية أو كفكرية صومالي إن ذوق بدشان إن نلاش جود يهر مركة صومالي أد كحساب تنتان ما يلا ذاك اسمه وحكون العرور أقوم أهيدت بدن أذن يراكواس أو أباهن إن لقى عاوية لنعيه ذاك لدون نلاش سيد وحبر الشدة عافمات كأي ذاك ذاك أباهين خضر محمود حريد سومالي شانل كسمايو هي هدى عالمي جايقان دالليد ايا قلب دياق حفيسة كورة جيسي مامولك قبل كسرار وحان اللفين نوان حفيس كاسي لفرو سيدة ففاهين تاوركان وعينوين نوغسو دراي محمد آدن الدرير هي هدى عالمي جايقان دالليد ايا مانتا دياق قلب حفيسة واللوغو تلقل ايا حفيس كعصوب مامولك قبل كسرار سيرسمي يقوري جيسي قدوميها قبل كسرار إبراهيم حاج حسن علي aqalab kan ay hay'adda Kandalayd maanta gudoonsiisay gobolka Saraar ayaa isugu jiray miisaan iyo wariba kuraasi waxaana ugu horeyn ba halkaas ka hadlay madaxa hay'adda Kandalayd gobolka Togdheer kaasi oo tilmaamay inay wax qabadyo kala duwan ka soo hirgeliyeen gobolka Saraar iyo wariba deegaamada hoos yimaada kanina uu ka mid yahay mashruucyada horumarineed ee hay'addu ku dhiri gelinayso shacabka reer Aynabo oo uu yidhi wax badan qabsaday sidoo kale xafiiskan siiska wuxuu qabsaa ku dhistay waqti aan wax ka soo qabna waxa ku fikirkan gobolada ayn kaas oo kala gobolkan Saraar ama Aynaba runtii waxa ka mid ah gobolada hay'aduhu ay aad iyo aad u xiseeyaan oo halka gobolada qaar runtii waxa weeye hay'adaha doorsigood waxay markaa hadal wanaagsan iyo soo dhawayn wanaagsan iyo si fiican ay ku arkaan wax qabadkooda iyo waxa ku qabanay ka soo koobay hay'adaha kale ayay kaas oo ku mid garaynayaan oo gobolka haddii wanaagsan wax qabsanaya ayaa jeed runtii gobolkaas sidaas u qayo ku amaanayna meel farabadan oo halka qabanay saaraf farabadan oo la xidha deegaanka iyo wacyigelinta oo aan gobolka ka qabanay ayaa jira dadka meesha jooga dad wax qabsanaya runtii weeye barsaabadii hore iyo maamulkii hore oo la soo shaqeynay adiguna kulli maamulka cusub ee markii dilo wareegay ma xukunka waxa taa dadkii sanadku wahay ee dadkii sanadku dambe marka waxaan filayaa gudoomiyad soo dhawow iyo waxa weeye mashruuc aan ahayn oo kulli anoo gobolada waan kala jecel leh kulli deeg halkaan دي أنا فرت نمبر 1 كفرايون تيجا سيندون أيضاً كم إن شاء الله تعالى كم نكون حسن حسين أو اسمه كم إذا مسؤولين تهيد كن الله يدوي سوقنا هالقصي كهرلي يا كسر قديين دقدا قلب كهيا تهاي مد آذير بل سأ يقول ترجلا إن يكون ديري جليا شعب كر قبل كسرار يولي بقدومي هالقول كا أو تلمامين ويا هاي مسؤول ويا أرجع هو وحبط نقب تدل كيسة يدت كيسة قدومي هالقبل كسر إبراهيم حاج حسن علي أو قدوميتي مراسبة دن قلب كلوك لقول كل ورقة يا كهرلي يا ومه نقبل أرن هالقصي وسوي دي مسؤولين تهيد كن الله يسوقنا وحلا ku farxo ku tilmaamay qalabkan xafiiska hay'adda gudoonsiisay maadaama uu yiri shacabka gobolka Kurdistan xafiiskii qalabkan la dhigi lahaa aadna lagu mahadcelinayo inay ismihii gobolka ay horumarkiisii ka qayb qaateen mashruuc runtii ay ka wadaan sida uu Xasan Xuseen u sheegay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar iyo laba iyo saddexba qalabkan xafiiska ay u daaqeen oo runtii in badan xafiiska hadda wuxuu xiran yahay qalabka ka maqan si ku welkaran ugu shaqeynaa marka hadda marka qalabkan intan la dhigo waa si rasmi ah u furi doonaa dalalka dhigo marka waxa rajaynayaa inay ka mid noqon doonto waxyaabaha dadka goolka degan ay ku xasuustaan hay'adda ka dhalayd maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ee somali channel aynaba gudahan warka caalamka daawadeel oo ka daawanaysan tv-ga caalamiga ee somali channel inta ayuu inoogu ogyahay anigoo sacadiy garabeed la socodsiinayay tan iyo kulanti dambana assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh